kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinku hayna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaare Roble oo aqbalay dalabkii midooda musharaxiinta mucaaradka iyo xogo dheeraad ah oo laga helay qorshaha Villa Soomaaliya u dejisay rabitaanka mucaaradka. Maamul goboleedyada qaarkood oo ka biyadiiday shir degdeg ah oo ku casuumay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxaa looga hadli lahaa shirkan muxuu sii yahay go'aanka xiga ee mudane Roble? Wararkii ugu dambeeyay qaraha xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ay ku waxyeeloobeen oo ka dhacay Hirshabeelle iyo xogo dheeraad ah oo laga helay halka bartilmaameedka uu ahaa. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawadaha naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad nala socotaan aynu ku bilowno wararkeenna. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa aqbalay soo jeedintii midooda musharaxiinta mucaaradka ee ahayd in la isugu yimaado shir ku saabsan doorashada dalka sida ay la wareeday lagu kalsoonaan karo ay warbaahintu xaqiijiyeen. Qoraal ka soo baxay midooda musharaxiinta mucaaradka 9kii bishan ee ku guday jirnay ee Diseembar 2022 ayaa lagu yiri golaha wuxuu soo jeedinayaa in la hakiyo doorashada oo la isugu yimaado shir wada tashi ah si loo joojiyo boobka loona xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilaabeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka, lana soco habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Sida aan xogta ku helnay, ra'iisul wasaare Roble ayaa aqbalay shirkaas si ugu yaraan loo muujiyo in golaha wada tashiga qaranka oo ay ku mideysan yihiin ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in la xaliyo tabashooyinka jira. Sida ay la xogoogaa lahay u xaqiijiyeen warbaahinta, shirka waxaa diiday qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Axmed Cabdikaari Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo si aada ugu xiran madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne goboleed oo ah kuwa maamuladooda ay bilaabeen ilaa iyo hadda doorashada xildhibaanada aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya, fadeexad culusna kala kulmay habka loo maamulay kuraastii ugu horreysay ee doorashada ayaa isku mashquulinaya safarro dibadda ah oo micno badan aan lahayn, waxayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn shir xamar ka dhaca inay ka qayb galaan. Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa si wanaagsan u wadaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ah in doorashada ay noqoto mid loogu shubo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo amaba khilaaf muranka uu sii daba dheeraado, waxaana labadan madaxweyne ay ka cararayaan in dib loogu laabto doorashada ay ku soo saareen xildhibaano iyagu ay u arkaan inay daacad u yihiin, isla mar ahaantaana ay hagi karaan marka la gaaro doorashada kursiga ugu sarreeya doorashadiisa. Dhanka kaleeto, madaxweyneyaasha Axmed Islaam Axmed Madobe, Cali Guulaabe Xuseen iyo Saciid Cabdullaahi Dani oo weli aan bilaabin doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa aqbalay shirka, inkasta oo iyaguna ay diidan yihiin qaar ka mid ah qodobada iyo shuruudaha kale ee midooda musharaxiinta mucaaradka. Ma cadda sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto, balse waxaa muuqda in doorashooyinku wali jiitan ay wajahayaan, lamana oga sida doorashooyin daahfuran oo ka madax bannaan faragelinta Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu ay uga dhici lahayd dalkeenna hooyo Soomaaliya. Qaybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana wararka aynu ka helayno, magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in goor dhaweed uu ka dhacay qarax lala beegsaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaraxan oo ka dhacay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen laba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo nabadoon ka mid odayaasha magaalada Jowhar. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada ku dhaawacmay qarax ay kala yihiin Cumar Maxamed Cumar iyo sidoo kale Yuusuf Cabdiqaadir Karaani. Sidoo kaleeto waxaa ku dhintay hal qof oo shacab ah inta la xaqiijiyey. Xaaladda dhaawaca labada xildhibaan iyo nabadoonka ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyada oo ciidamada ammaanka ay xireen goobta uu qaraxa ka dhacay, baaritaanana ay bilaabeen. Jowhar oo xarun u ah maamulka Hirshabeelle waxaa ku soo laablaabtay dhacdooyinka noocan oo kale ah, iyada oo horeyna ay uga dhaceen magaaladaasi qaraxyo lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo xildhibaano ay ka mid yihiin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Markana hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya, waxaana ay uga deerisay warbixinteeda nolosha ay wajahayaan dad badan oo ku nool gobollada dalka ee abaartu ay ku dhufatay. Warbixinta UNICEF ayaa lagu sheegay in 2.6 milyan oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah si noloshooda loo samata bixiyo
لوغان بدبادة حالات بناء النمو اي معلول الكروفتا قيبة بدن او كميدة شعب كا سوماليه بيهياري دا كدالاتي عبارتا هدي آن قرم الدقدق اهلوهي لن دادكا ايا اساقة باركا ايا ديگان دودا وحالكا سيكاد الان كرا شبن نفاق الدرو اي عذورة كاري او ساميه انت بدن شعب كا سوماليه دا يالوير قرالكا كسو باحي يونيسيف warbixinta ayaa lagu xusay in beelaha ugu badan ee abaartu ay ka jirto gudaha dalka Soomaaliya ay kala yihiin Gedo, Bay, Bakool, Jubada Hoose, Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo qaybo ka mid ah Bari, Nugaal, Sanaag iyo Togdheer oo dhamaantooda dhaca Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Hay'adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa warbixinteeda ku sii dartay haddii aan si degdeg ah kor loogu qaadin adeegyada fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda إن كبدان 6 مليون أو قف أيا باهي داران أي سو وجيهي دون تا دماد كماج لبادا كون إيا لبي لبا تنكا ماني هيلي دونان أو غيران بيها لوغة باهنية هاي مالين كستا أي قويس كيبا أه أفرتان ياشان لي ترى يا قرال كلا سيراعي سكستا با سوماليا أو حيليغان كو جرت مرحالة دورا شو مرم بدان وهري أيا دنكا كالاتو وجيهي سا أبارا كو نفتي قيبا بدان أو كمي دا ودنكا رامش كوركي ugu dambeeyay Soomaalida caalam ka ayad la socotaan qayb kale oo xiisad leh arrimaha siyaasadana daran ayay ino soo socdaa balse markan xiisada ka dhaxalaysan hoggaanka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeyay xirka isku sii shareereysa waxaana hadda marka la qoraal xasaasi ah ka soo saaray xiisadan wasiirka xigeenka wasaaradda gargaarka wasiirka xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa warcu cusub oo soo saaray xiisadan ku aadan wuxuu ku faahfaahiyay tallaabooyinka ugu dambeeyay ee la qaado ee xiisada sidii u taagan tahay Cabdirashiid ayaa markii hore xaqiijiyay inay jirto cabashada 16 shaqaale oo dhawaan laga ciriyay shaqada waxaana uu tilmaamay in talaabadaasi ay baal marsan tahay sharciga wasiirka xigeenka ayaa sidoo kale ku wargeliyay in 16 shaqaalaha ah ee eedeynta u jeediyay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye in ay sii wataan shaqadooda inta ay ka helayaan cadaalad waxaan ogeysiinayaa shaqaalaha cabashada soo gudbiyay in shaqadooda ay sii wataan inta ay ka helayaan cadaalad ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya sidoo kale waxa intaasii qoraalkiisa uu sii raaciyay ma dhacayso in xilligan kala guurka xuquuqda muwaadiniinta lagu xadgudbo iyada oo laga faa'iideysanayo xaaladda doorashada ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintan uu la wadaagay xafiisyada ay qusayso sida xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka si loo qaado tallaabo sharci ah natiijada baaritaanka iyo lifaaqa la socda waxaan la wadaagay xafiisyada ay qusayso si loo qaado tallaabo sharci ah ee ku habboon qof kasta oo tacadiyadaasi iyo falalkaasi guracan ku takrifala ayuu hadalkiisa ku sii daray qoraalkan ayaa uga sii daraya khilaafka haatan ka taagan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka waxaana horey u jirtay in 13 agaasimo oo ka tirsan isla wasaaraddaasi ay beeniyeen warqad baraha bulshada la isla dhexmariyay oo sheegaysa in shaqada laga diray shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi iyagoo sheegay in warqadaasi ay tahay mid sharci darro ah ma aha khilaafkii ugu horeeyay soo kala dhexgala oo wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ee qaybaha kala duwan ee wasaaradaha waxaana marar badan arrimahan soo farageliyay xukuumadda ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble oo lagu wado haddana in ay arrintan iyadu dhameyn doonto khilaafkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo xaalad adag dalka uu ku jiro abaaran ay ka jiraan qaybo ka mid ah wadanka loona baahan yahay gargaar degdeg ah in la gaarsiiyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinkana waa isha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha loo mariyo dadka iyo abaaruhu ay saameeyeen khilaafka xilligan ka dhaxaloosan ayaa wax u dhimi kara gurmadkii loo baahnaa in ay helaan dadka shacabka ah ee dhibaatada ay ku haysato qaybo ka mid ah gobollada dalka xaalad adagna xilligan la daala dhacayo qabihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida caalamka ayaan dawadayaal isla soo gaarnay markana dowladda Mareykanka ayaa soo faragelisay xiisadda ka dhex oogan maamulka madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dane ee Puntland iyo agaasimihii hore ee ciidamada PSF Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyaano sida ay warbaahintu ogaatay ciidamada PSF ayaa waxaa tababaray Mareykanka si ay ula dagaalamaan argagixisada taasi oo ka dhigan in Mareykanka ay aad u daneynayaan arintan kuna qasbanaadeen inay soo farageliyaan sida aan xogta ku helnay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ka walaacsan in xiisadan ay horseedi karto dagaal ka qarax magaalada Boosaaso taasi oo weecin karta dagaalkii lagula jiray kooxda argagixisada
diblomaasi sare oo Mareykan ah oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in siyaasiyaha safaaradda Mareykanka ee Muqdisho Colin Krigulage ay laba jeer ka la hadashay madaxweynaha Puntland Saciid Abdullahi Dane iyadoo ku amartay inuu xal aan xabad ahayn uu u helo xiisadan. intaasi ayaan dawadeel ku soo feerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. fadlan hadii aad inagu cusub tahay subscribe to daawadaha naga 11 gambaleelkana taabo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee helo wararkii warbixinada aan halkan soo gelinay nabadi.